وحا بيني مدي حالي هيت حيس بيغا تلادة دالك سومالان هيا كلمية حفلة سوردوين او سميييي دان يرادة كوبو هو بيورور كتاكولو كواسي او عدود دودة تاقيرو موشي حيس بيغا تلادة دالك سومالان هيا كلمية كولان كانين وحا كسو قيب غالي مزولين تا حيس بيغا كلمية او يوغو هرريان وزير كوحيغين كا وزارة دا هولاها قودية قريين تا اغا سيماها قودة وزارة دا حرير كي تكنولوجيا دا عالمي غاية سومالان وغو هرريين تينا وحا الكاسي كادلي حبنا كمي دا ورور كتاكولو او غو هرري يقدوميها ورور كاسي وحين يرادين dhammaan dalada taakulo iyadoo ka midaysan mabda qowl iyo cududba waxay caawa muujinaysaa inay halkan keentay aqoonyahankii degmada 23 May iyo Axmed Dhagax kuwaasoo taageeraya xisbiga kulmiye ay daladan ay hawl gashay inay xafiisyo ka soo furto gobolka howl degmooyinka ka tirsan oo runtii aad iyo aad looga weynaa noona aad iyo aadna ugu helanayeen dhammaan umadda halkaa joogta. Dhalinkan isku maamushay inay cududooda ay ku muujiyaan. ugu dambeyntiina waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka xigeenka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta ee Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka iyo tiknoolajiyada caalamiga ee Soomaaliland waxayna yiraahdeen runtii dhalinyaradan muddo kooban baan wada shaqaynaynay waa dhalinyaro caqli iyo garaad wanaagsan ilaahay ku manaystay waa dhalinyaro aqoonyahana waa dhalinyaro aragtifo waa dhalinyaro hal abuurkan caawa halkan aynu u fadhinay iyagu la yimid waa dhalinyaro aanan anagu abaabulin oo aanan anagu dabada ka wadin ee iyagu la yimid aragtida ah inay xisbigan taageeraan waa dhalinyaro horay uga soo shaqeeyey farwarka deegaamada ay ka soo jeedaan waa dhalinyaro aan isleeyahay waxay leeyihiin mustaqbal fiican oo siyaasadeed iyo aqooneed waa dhalinyaro runtii u qalma annaga iyo cidda kale ee hormoodka ah ee maanta xukuumadda ku jira iyo xukuumadaha soo socdaabay inay berber istaagaan runtii waa dhalinyaro aanan nooceeda hore u arkin waanu soo dhaweynaynaa inay berber istaagaan oo xisbiga aanu ka tirsannahay ururka dhalinyarada taakulo oo ah ururka aqoonyahanka dhalinyarada ee deegaanka Axmed Dhagax وحرير محمد كوسار ستار تي في هرقيسا.